السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxuu ahaa Sayfuddin Qudus qofkii ka badbaadiyay ummadda Islaamka oo dhan in cid qorihi ku tumato ama ay ku amar ku taagleyso isagoo wax kasta uu haystay dhaafsaday badbaadinta ummadda Islaamka. Sayfuddin Qudus waa ninkii awooday iyadoo ay ku hareeraysan yihiin dib waliba oo la sheego haddana la dagaalamay iskana celiyay ciidankii adduunka ugu awooda badnaa ee waagiisa. Siyaasadiisa cajiibka ahayd iyo geesinimadiisa iyo nafurnimada uu sameeyay ummadda Islaamka waa mid keentay ilaa iyo maanta inuu ku nool yahay qalbiyada muslimiinta. kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. magaciisa asalka ahi waa Maxamuud bin Mamduud, wuxuuna ka dhashay guri boqortooyo oo reer nasab ah oo talisa ayuu ka soo jeedaa. waxa uu ka soo jeedaa qoyskii ka talin jiray boqortooyadii Qawarzim ee uu Tataarku dhamaantii dumiyay, waxaana dhashay inantii Maxamed bin Qawarzim Shaah. abtigiina waxa uu ahaa Jalaaludiin Maxamed bin Qawarzim Shaah ee ahaa ninkii ugu horeeyay ee labada jeer ee isku xigta jabiyay ciidanka Tataarka ee markii dambe ay burburtay dawladii Qawarzimna u baxsay dhanka Hindiya. markaas ayaana la qabtay qoyskii iyo ehelkii uu ku jiray Qudus oo dhalaan yar ahaa, badankoodiina waa la laayay. intii yareed ee uu Qudus ka mid yahayna adoon ahaan ayaa loo iibiyay, waxaana lagu iibiyay magaalada Dimashq. waxaana iibsaday nin Ayuubi ahaa, waxaana u kaxaystay dhanka Masar. aakhirkiina boqorkii waayahaasi ka arrimin jiray Masar ee Al-Malik Saalix Najmuddin Ayuub ayuu u gacan galay, waxaana ka mid noqday ciidamadiisii inta uu soo gato tababaran jiray ee isaga adoomaha maca ciidamada u ahaa ee la oran jiray mamaaligta. waxaana noqday janan heer sare ka gaaray darajada ciidannimada. markii uu xilka Masar u gacan galay boqorkii isaga ka horeeyay ee mamaaligta ahaa ee Izzuddin Aybak, waxa uu noqday Qudus hogaamiyaha ciidanka Masar. markii uu dhintay boqorkaasna waxa xilka qabtay Qudus. waxa uu ku barbaaray markii uu suldaankaasi Ayuubigaas u soo gacan galay tarbiyad islaamiya oo suuban iyo tababar adag, waxaana ku xeeldheeraaday habka dagaalka nidaamyada maamulka. iraantiisina waxa ay ahayd xaalad uu ku barbaaray amiirnimo oo dhan kasta kalsooni ayuu ka qabay. intaasna waxa uu sii dheereed in dadkiisii iyo ehelkiisiiba ay laayeen Tataarka oo dhankaasna xanuun ayaa kaga ognaa. markii uu dhintay boqorkii Izzuddin Aybak, wuxuu xilka saaray Qudus wiil uu dhalay Izzuddin Aybak oo aad u daayaraa. kadibna markii uu arkay in cunugaani yar lagu sii hayn karin boqornimada wadankuna xaaladiisu ayba fiicneen, waaba uu ka qaaday asaga ayaana xilka boqornimo qabtay. wuxuuna boqorka Masar ee rasmiga ah noqday 657 hijriga. laga soo bilaabo maalinkaasna waxa uu isku diyaariyay sidii uu Tataarka isaga dhicin lahaa. Qudus markii uu xilka qabtay waxa uu ahaa xaalka Masar sidan maba ay jirin dawlad diris laha dalka Masar oo heshiis ay la ahaayeen. ciidankii mamaaligta qayb ka mid ah oo ka soo horjeeday iyo boqortooyadii Ayuubiyiinta oo aan ogoleen in mamaaligta Masar hogaamiyaan iyo Tataarka fidnadiisa iyo dhaqaale xumo ku habsatay dalka Masar. wuxuu Qudus isku dayay inuu xaalka dejiyo kuwa xilka ku haystana uu kasbado. waxauna gudmiyay in dheergaradkii iyo hogaamiyayaashii wuxuuna ku yiri xilkaani sababta kaliya ee aan u qabtay waa in aan diyaariyaa sidii aynu ula dagaalami lahayn Tataarka haddii aynu jibino marka aynu ka soo laabano ciddii adoontaan u dhiibta xilka. waana laga wada raali noqday, waxauna xilalka dawladda u dhiibay dad u qalma oo ka soo baxaya. waxauna heshiis la galay mamaaligtii uu hogaaminayay Rukmuddin Baybaris ee ka soo horjeeday xafis buuxa oo ay ku soo laaban karaanna waa uu siiyay. sidaasina waxaa ku midoobay safkii muslimiinta. markaa kadibna waxa uu soo jeestay dawladihii dariska la ahaa oo uu xiriirkoodii xoojiyay. waxa uuna u kala soocay in saflaay in heshiis dhex yaalo oo ay kala nabad galaan. dhanka mushkilada dhaqaalaha ee dalkana iyadana waxa uu xalkeedii noqday in sheekii waayahaasi caalamka islaamka ugu weynaa ee Izzi ibn Abdissalaam uu fadwooday in dadka wax ay hayaanba ay keenaan si jihaadka loo galo, balse waxa uu ku xiray shardi ah in marka hore qasnada dawladda la faarujiyo. waxa uuna bixiyay boqorkii Qudus hantidiisii kaliyana waxa uu kala soo haray seeftiisii uu ku dagaalamayay iyo faraskiisii. sidaas ayuuna ku xaliyay dhibaatada dhaqaalaha. waxa uu yimid dhambaalkii Tataarka ee goodigii cabsi gelinta ahaa, wuxuuna ka mid ahaa dhambaaladii ugu foosha xumaa ee dawladda isku diraan. jawaabtiina waxa ay noqotay inuu dhambaalsadayaashii madaxa ka guro, albaabka magaalada Qaahirana la suro, dagaalna loo diyaar garoobo. wuxuuna ciidankii iyo dadkii ka horjeediyay khudbad ay ka mid ahaayeen eedayadeedu: qofkii rabo inuu Ilaahay dartii u jihaad soo baxo gaalada la soo jihaad, qofkii aan rabin oo iska har Ilaahay wayna wada arkaaye. kadibna waxa dhacay dagaalkii la magac baxay Aynu Jaaluud, wuxuuna ahaa dagaalkii bilowgu ahaa dhamaadka Tataarka.
qudus ka hor intuu uusan ama bixin dagaalka tataarka wuxuu dib u haween ku sameeyay ciidankiisii isagoo u qaybiyay dhowr kooxood koox walibana wuxuu ka dhigay 400 oo askari wuxuuna siiyay darees gaar ah iyo sumad u gaar ah wuxuuna taliye uga dhigay koox waliba mid ka mid ah hogaamiyaashiisii si uu tartan ugu dhex uriyo kooxahaasi sidoo kalena uu cabsi ugu beero qulubtii tataarka sidoo kalena wuxuu sameeyay koox durbaano tumaysa kuwaasoo lagu tababaray ciidan in amar walba la siinayo ay durbaanleedaasi qaabi caymani durbaanka u garaacayaan tusaale ahaan marka la leeyahay kooxda bidixda horay ha u socoto waxa la garaacayaa durbaan gaar ah taasoo meesha ka saartay in tataarku uu garto talaabooyinka ay qaadayaan ciidamada muslimiinta inta ay ku sugan yihiin koobta dagaalka sidoo kale qudus wuxuu dejiyay xeelad dagaal oo lagu tiriyo mid aad cajiib u ahayd xilligiisiina noqotay xeelad ay adeegsadaan hogaamiyaal badan oo ka dambeeyay sidii Suleymaan al-Qanuuni taasoo ahayd in ciidamada loo qaabiyo laba qaybood kooxda koowaad oo ka kooban fardooleydii ugu dagaalyahansaneed ciidanka waxa laga dhigay kuwa weerarka ugu horeeya qaadaya halka ciidankii intiisa kalena lagu qariyay meel ka dambaysa isha Caynu Jaaluud oo ahayd ilbiyood hal dhinac ka furan ciidankii weerarka hore qaadayna waxa hogaaminayay Rugmudiin Baybaris oo ahaa banduulihii ciidanka muslimiinta tataarkii markii ay yaraantii ciidankii Baybaris waxay markiiba weerar ku qaadeen ciidankii muslimiinta dagaal muddo dheer socdayna oo la ismari waayay kadib ayay ciidankii muslimiinta sidii balanka ahaa waxay bilaabeen in ay sameeyaan dib u gurasho xeelad dagaal iyagoo taxadaraya si aadna u dagaalamaya laakiin tataarkii waxa uu qaatay in muslimiintu jabeen waxayna aad u soo xoojiyeen weerarkoodii iyagoo ciidankoodii oo dhan weerarka iskugu keenay markaas ayuu qudus waxa amar siiyay ciidankiisii keedka ahaa oo uu ku amray inay dagaalka galaan hal mar ayayna ciidankii muslimiinta dhabarka iyo geesaha ka soo galeen ciidankii tataarka ciidankii hore ee dib u gurashada ku jirayna dib ayay u soo rogaal celiyeen waxaana bilaabmay dagaalkii dhabta ahaa waxaana go'doon la geliyay ciidankii tataarka oo dhammaan jihooyinka oo dhani ay ka jiraan ciidankii muslimiinta markii uu muddo socday dagaalku waxa uu ku soo biiray Suldaan Qudus oo markii hore dagaalka kor ka hagaayay wuxuuna soo galay saaxada isagoo oranaya waadi ahayd waa islaama erayadani ayaa geliyay qulubtii ciidamada muslimiinta dhiiranaan hor leh iyagoo sidoo kale kalsooni dheeraad qaaday markii ay arkeen boqorkii oo ka dhinac dagaalamayo ciidamadiisa muddo yar kadibna waxaa la dilay tariyay ciidanka tataarka Kadbuqa oo ahaa hogaamiye aan weligii laga adkaan ciidankii tataarka markii ay adkeen madaxii Kadbuqa waxa ku beermay qulubtooda cabsi hor leh waxaan xaqiiqsadeen in ay guul ka gaari karin ciidanka muslimiinta iyagoo bilaabay in ay isku dayaan in ay baxsadaan meel ay ka baxsadaan raadsaday waxaan halkaasi ka soo gaartay tataarka jabkii ugu weynaa ee abad la gaarsiiyay waxaana maalintii Caynu Jaaluud noqotay maalintii ugu horeysay ee dunida maqasho waxa laga adkaaday ciidankii tataarka waxayna ahayd dhamaadkii haysashada dadka iyo dhulka muslimiinta dagaalka dabadiina waxa la dilay Qudus waxaana dilkiisii loo tiiriyay Rugmudiin Baybaris oo ahaa boqorkii isaga ka dambeeyay wabillahi tawfiiq wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh